okay. Mhm, ya ku jiro. Okay, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. And waxa filaya in casharkii koowaad way hadii ku jirtaan in aan isku dayna dadka soo casumo ba ma garanay qaabka loo sameeyo. Okay, hal qof ku jiro. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hadda imakhleysid ii soo qor. Si dadka kale aad taqaanid aad u soo casuntid meesha aad dhigisid shee. So dadka soo casum insha Allah. Walaashin Sofia way and oh mashallah 5-6 people. 7 way hadda saacadan oo waqtiga UK 10 ka iga sugeeyseen oo maalinta koowaad. Okay, let me see qof ina soo. Oh, wa alaykum assalaam wa rahmatullahi wa barakatuh. And Asiya, Mariam, soo dhawaada. Wa alaykum assalaam. Mashallah, okay. Inaan bilaabo mise wax yar kulli hadduu dadka gadaalka imana wa dhigaysan karaan marka waa 7 waqtigii maaragtay ilmaha iyo waxaas soo dhow so waska bilaabaa insha Allah. Okay, as ina imaqashaan la ii daran so waa imaqashaan samaha. Okay, masha Allah. And ko intaana bilaabin horta bismillaahir rahmaanir rahiim ilaahi subxaanahu wa ta'aala mahad usugnaatay alxamdulillaahi rabbil caalamiin. And kulligeen waxa idinka codsanaa biyo gacanta kusoo qabsada because marka wax baranaysid biyaha cabitaankooda aad bay muhiim u yihiin maskaxdii koriyaan energyna waa ku siinayaan sababtoo haddaada energy haysan wax ma baranaysid. Marka subaxii waxaa muhiim ah biyahaaga inaad soo ag dhigtid oo mar kasta aad cabtid markaa maskaxdaada aad waxbarasho aad wax baranaysid subaxiyaan ugu fiican. So waxaa filaa qof walba inuu biyihiisa haysto. Okay, waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Casharka mar hor ka bilaabaya saa ku aragteen bejka waxaa ka hadla waxaa idin dhaha waxaan bilaabi doonaa mindset-kaasna waxaa waaye maskaxdaada saa u korin lahayd, waxbarashada maskaxdaada saa u gelin lahayd, iyo sidii maskaxdaada tababarkeeda ugu dadaali lahayd. Marka maanta casharkeena koowaad wuxuu ku saabsan yahay sidee yacni maskaxda qaabkee u shaqeysa xagga waxbarashada. Ma ka hadlayo xagga dakhtarnimo iyo waxaas ma ahan, qaabka maskaxdaada qaabka u shaqeyso. Haddaad baratid maskaxdaada qaabka u shaqeyso waxaa baran karta waxyaalo badan oo adiga dib kuu dhigaayo oo cabsi ah kaa baxayo. Marka ilaahay subxaanahu wa tacaala maskaxdeena wuxuu ka abuuray adii waa laba nooc, garashada xaggeeda midda ah conscious oo xagga garashada iyo midda subconscious oo ah markino waa adii subconsciouska guri camal waaye. Waxay dhahaan scientist waa adiga treasure house, waa guri aada u weyn, waxaa ka buuxo wixii yaraanteena. Marka adi ilmo aanahay markino baby ata aad dhalatay weli kuma abuurmin garashadii oo conscious-ki ma lihid. Waxaad leedahay only subconscious-ki basaa kuu diyaarsan. Subconscious-kaas marka wuxuu store garaynayaa wixii yacni qaabka adi wuxuu ku baraa hooyadaa saa caanaha uga cabtid, inaa fahantid markii oo hinta ee ku qabato qaabkeedii iyo waxyaalahaas best waa subconscious-ka. Marka conscious-ka weli ma abuurmin. So markii aad weynaatid subconscious-ka abuurmaayo marka, laakiin subconscious-ka wuxuu noo aruuriyey waa guri weyn saa idinku sheegay. Haddaa ifahmaysiin haddaad ifahmin ii sheega. Gurigaas aad u weyn wuxuu aruuriyey wixii wanaag adi kusoo maray oo experience ah, wixii xumaan kusoo maray. Waxaa laga yaabaa inaad soo martay wax dhibaato ah. Yaraantaadii waa meesha keliya aana ka xasuusan kartid. Hadda daa tiraadid waxbaa rabaa inaa xasuusto ilmanimadeedii ama markaa 5 jirtay 6 sano 8 sano only waxaa access ka sameynaysaa yacni oo isticmaalaysaa subconscious-kaadi. Subconscious-ka kuu aruuriyey oo wixii adigu kugu dhaca hadda daa rabtid inaa soo xasuusatid meel aad joogtay iyo wixii ama hadda magac inaa soo xasuusatid subconscious-kaaga aa isticmaalaysaa. Marka xaggee marka fikirkeenu dhan uu ka imaadaa subconscious-ku ka imaada again. Tan garashadeena waa adiga saa idinku sheegay waa adiga qofka kabtanka oo wada markabka markuu wadana crew member-ka qofka oo yacni oo markabka qof kale kabtanka iyo qofka wado. So maskaxdeena marka idinku sii saa ku fahantin easy way maadaama aysan conscious-ka waxba lahayn subconscious-ka ka qaadataa. Marka subconscious-keena maxaa ka buuxo wax wanaagsan wax xun? Waxaa laga yaabaa maanta inaad isku dayeysid aad dadaalaysid oo aad soo lahaatid waxyaalo badan ama aad hore wax usoo baratay, laakiin maxaa ku reebaya oo dib kuu dhigaya?
waxaad dib ku dhigaayaa waxyaalihii xasuustii waxyaalihii kugu jiray oo yaani negative ku soo maray waxaas oo dhan waxaas maxay abuuraan cabsiya abuuraan cabsidaasna waa cabsida adduunka ugu daran oo ay kaa joojinaysa yacni wixii aad rabtay inaad baratid waxaa laga yaabaa hadda maanta ani kuma aqaani in aad wax aa isleedahay waxaan waa rabaa inaad barto buugtiyaa soo gadatay wixii oo dhan laakiin waxaa kugu jiro ma qaadaysid oo masoo buugii masoo kala furaysid ma akhrinaysid maxaa ku reebaayo wixii yacni tirada badnaa oo maskaxdaada ku jiray see marka uga bixin kartaa waa su-aasha waxaa uga bixin kartaa inaad nafsadaada aamintid aaminaada lumber one waaye inaad nafsadaada aamintid yacni ma ahan inaad dhahdid waa aaminsanahay maya niyadda inay kasoo go-do rasuulka sal alay slam uu noo sheegay maahan wax walba inama la acmaal biniyaad maskaxda inay kasoo baxdo tanna sidoo kale waa niyadaada number one inaad gelisid aad tiraahdid waxaan aad i aada u rabaa aad fiirisid reasonka u rabtid iyo waxaasoo dhan qalbigaaga haddaad ku adkaysid iyo aad ka bixisid aaminaadii hore oo aa aamintay sababta markii xumaan iyo maskaxdaada ay ka buuxdo waxaa ku dhalanaya waxa la dhaho limiting belief limiting beliefna waxaa waaye adigiyaa isyasaysid waxaa isleedahay waxaan waxaa ka fikiraysaa fiyujirka waxaa isleedahay ama ku dhacaa yacni waxaan wax ma ahan oo meelaa ku gaaraya ma ahan ma ahan wax aan qabsan karo maskaxdaada marka waa xirtay see ku furi kartaa adigaa furi kartid waa inaad bedeshid thoughtskaaga fikirkaaga dhan inaad bedeshid raallina ahaad haddii ilmahayga iisoo galaan sababto ay marmaray wax ka qaadanayaan fadhigay soo gelayaan haddaa aad xoogaa aad sharqan maqashiin so subconsciouski marka qaabka ugu programeen lahayd waxaaba waa inaa ahaatid kow qof aad i aada ugu soo jeedo oo maskaxdaada ay kasoo go-do labo in fikirkaaga aad bedeshid fikirkaagana qof kale ma bedeli kar adigaa bedeli kartid walaa macalin hadduu kuusoo fariisto wax walba kugu akhriyo wax kaa bedel maama fikirka aad bedelaysana waxaa waaye limiting yacni kugu jiro limiting beliefkana waxaa waaye okay yasitaanka isyasis yasitaanna ma ahane waxaa waaye aaminaadaada yaraanaysa waxaa isleedahay aniga ma gaari dooni meeshaas aniga waxaas ma sameyn dooni maskaxdaadi way aruurisay waxa subconsciouska consciouskaagana markuu isdhaho uu dhaho waxaana rabaa inaad barto u diro waa adiga message messageka u diraa subconscioskaadi subconscious wuxuu soo tuuraya qofkan waxma baran karo because adigaa ka fikiraysid markasta waxaad niyadaada gelinaysaa ama waxaa laga yaabaa inaad wadamada yurub ku nooshahay oo aad rabtid inaad baratid markaa qaadanaysid baasaboorka exaamaa jira la maro exaamkii intaadan xataa aadan buugii soo qaadin maskaxdaada waxaa ka dhaadhicinaysaa aniga waa ku dhici doonaa okay afkaa ka tiri waa ku dhici doonaa ama waa ka fikirtay consciouskaagi marka xoog ma lahan wuxuu diraa message messageka marka waxaa u dhexeeyo nervous systemka waxaa u dhexeeyo signalkii adi waa telephone signalka signalkii dhaqaaqaya subconsciousku tagaa wuxuu leeyahay yes qofkaan ma awoodo wax ma qaban karo adigina waa isxirtay laakiin haddaa intaasoo dhinac kale u bedeshid oo tiraahdid xitaa haddii aadan wixii hore u baranin aad tiraahdid yes waa baran karaa waxaan waa ka bixi karaa maskaxdii haddana consciouskaa dib u laabanaya wuxuu leeyahay okay waxaan waa baran karaa subconsciouskaa wuxuu ku socelinaa inaad baran kartid waxaa ku adkaanaya marka inaad niyadaadi maaragta adkaysatid mindsetka wuxuu aad i aada dadku u caawiyaa niyadaada waxaa siinaysaa maskaxdaada waqti siinaysaa sababtoo anagoo dhan hadda intaa isyasno a wallaahi waxa xataa kugu dhici karo weligaa wax aad rabi jirtay inaada samayn karin oo sariir ku aruurtay a markastaa tiraahdid waxaan maqabin waxa cudurka ugu xunna waa cabsida cabsidaas uu kaa abuuraa wuxuu ku leeyahay wax ma qabsan kartid meel ma gaari kartid waxna ma qabsan kartid marka wax yar oo waxaa idiin taabanaya aniga igu saabsan personal ahaan qaabka aa wax u bartay iyo meeshaan ka bilaabay ilaa ibni aadana ah iyo waxyaalihii struggleki aan soo maray hooyo ahay horaa idinku sheegay waddankan kuma dhalanin waxaa soo galay maaragtay 16 sano ka hor alxamdulillah guriyan fariistay ilmaan dhaldhalay maskaxdeeda marka wax ku abuurmi jirtay meel ma gaari kari wax ma qabsan kari luuqadii waddanka ma baran kari iyo wixii laakiin one day maalinaas hurdada ka kacay maxaana igu kalifay meeshaad joogtid bay-adaad joogtid waa inaad la qabsatid waa inaad baran kartid systemkee u dhaqmaan waa inaad baran kartid yacni wixii sidii loola hadlo maanta aad murugadana haysato ugu badan oo awal rabin inaad taabto yani cashirkeygaa rabina kusii wato murugada ugu badan waxaa waaye
والدك يعني لو قدي ودنك أجوجنو مرة من إنا برنو محانا جري بايو لي زنمو أنا ما أدري لهن إن يعني مرة بإنا وحبرتو حكجر لي زنمو إيو إنا استراحت نفس الدار أجلسيد محاك برنا لو قدان محا يعني وقتي أمهي نيد دار أسكجبين سن نيد يجلس نيد مركب والله حتى على بعطين سنة هدا جوكت ودنك نيد هذا مركز تحكوسه تورس أنا وحي آدم برنكرين مركز آخر سنة كهر سيدا سوكلاها قريها فدي عنقي شنادة أوركي هذا لها قلبي جا وحنجلي وسان كمجري كري وإنا ودنك لقب صدو وإن أنا وحبرتو إن المهي جنا مركزي وحي آد جلاس كسدحان وحفير عنقتي وقري تمي وحي كنت سكول كنو أتكانا وحي ليس cunugina haddii soo hooyada aabaha uu caawinin oo guriga lagu caawinina wax aabaran kartid adduunka ma jiro ilmiina ma caawin kartid dadkina yaani kula nooshahay wadamadan way ku yasaayaan the truth ada rabtin haddii ku arkaan inaad luqadooda iska xilin karin haddii ku arkaan ina yaani haddan qof muslim aad tahay haddan ay ku arkaan qof yaani wax aan garaneynin ay ku arkaan laakiin waa ina isticmaashid kan atraahid maskaxdan أنا حكومة وحي أنا أنجلي أن كبران كرا مرك تاسع يو كلفتي مرك يوم كولج بلاوي كولج مرك أن بلاوي إن يدي ذو حاجة شتي إنا وحن كيني كرو إنا كبح كرو إلهي إن التوكل إنا سارتيد توكل إلهي مرك سارتيد أو أكشن أو كدرتيد مالين كستو أجو جسد وحيالها أسكو هريري سيد دد ونعكسن ومسكح ذا مرك استنا أد كبح سيد وحي حن حنت أكبح سيد أكبح سيد قف إنا ذا وحمان أذ وقادن أنيد بوك تادي وحاجة أد يرستيد فوكس أن قتيد وقاريسا إلاو ما كدي تدحل سنة أما لو سنو مارك أنا وحا أمسنا إنتينا سوق شي وهاد عشر كان ديار كوه إن وحا اللو وحا نيدا دا عقشتا أبرين كرتيد وإفت وكا إيمان كرا عذيق حقا عذي أباهنين ديگري عذي أباهنين إن محالة دها إن ماستر ديگري أما كوليج وحا أباهن تنفس دا دا إنا قلسيد وقتي نفس دا دا وقتي وحا كو قلين كرتان إنا إس آمن تيد وأذيق أتراهدين إشكو في رسيد حتى مرايد دتك قارو إسلي وكلية أمريكا تراهدين سمي سيلف وورث وحاجرو يعني نفس هذا في رنس أدب وفي رنس أو حل هذا أنا يوقف كا هو أما الدون كان إله وحوي كاني يعني إنا قيب كقاتو قيب تانك قادنا علمي جن ومهم علمي هو نمبر ون وحكوري مسكح ذا أمريكا أتراهدين قف كا هاي أفريستي تقلن بوك سوق هذا أتراهد أوكي مسكح هذا الشيء كيس تراهد وقبسن كرا وحنولن محاربة دونك يعني محاربة إنك جارو وحلاقيها وإن تراهد أوكي قرآن كنا حفظيو حديثنا حفظيو إن إنا نخذ قف دتك وانين كرا إنا نخذ قف نفس الدارس قف كنا قعدنا معاون كرتا دا عذي نفس الدارس عاونين نفس الدارس نمبر ون إنا دب سفير ست أتراهد محيتها يعني بوبس يعني أدونك أوجوه إلهي إنا عابده إلهي مركا عابده سيدنا يعني دين تنولجي كاربتا وحي آذن برانين مكو عابده كرتيد أو أهداد هاد فيري وحلقي يابا إنا دوكسي تكتيد قران كاربتا إنا برتيد ألف كاربتا إنا برتيد وحي مبرين كرتيد أو إلهي مكو إلهي وحو كودا وحي وعابد لكن وإنا برتيد كتابي سوق آذن كرتيد آخرين كرتيد دادالك آذي حقا وكي ماذر هلو سددال كين وحقوق بهاي نفس الدار إن الدب سفير زد أتراهدي أوكي دد قارة وحي وقتي وكل ميان إدهان نيدس كدلان وين هذه وقتي قاعد عي إن المعرورة لي هاي إن محاي لمن بس أدونك مرك محاي لمن تاسنا مسكح هذا أجلسي ودامج كأدونك وهو وين واي أنت سدها كب حسد بليف سيستم كاس مسكح هذا كب حسد وأنيد هذا آمن تيد ما أنت عشر كده وحوكساب سي آمن هذا نفس ده هذا آمن تيد وح هذا كب حكر أدونك هذا جارك المجرتو so limiting belief كاس إس كب حيا قف كر وحرب إنه برتو أنا وح آمن السنة هاي بيكوز نفس ده إذا أركي وحركة دتك أسكو هريري دتك يعني أن لح أن أسكو حي وأنا أختها هاي دتك عاد لسعتيد وحقيب كقاعدنا يان هدي دت حنيهين عذيجا والله حمانسا حمانتو حكوا ذا وحي أيجي آمن سين هنا آمنسا وحي آم وحلاقيه وين أصحاب تأذيك وهريرسن إن اسم وحبر شربين إن سهر وسعنين وحاسة ميسا كده حبها قولني أختك وحتى هذا وحوبها أنا دت
الريح كرو حابة أنا دد يعني واحد برناي دد وحربة هذا ده فيسبوك سوق جديد أكاونت هذا فيسبوك واحد ليه بقى إنه وحيالة تد كوجران أمهيم هذه كو إحنا وقت يعني كاق هذه إن نيد ده أنا مسكح ذنك هذه اللي سوبته مسكح ذا سبكونشس كوحي قادة يكونشس ك picture waxa laga yaaba hadda ina meel furtid waxa furtay oo kale dad isdagaalaya ama waxa furtay dad yaani ka hadlaya waxyaalo negative ah waxa isleeda entertain ka qaado ama qosol ka qaado ama iska fiirso waa fiirsatay picture ku maskaxdaada u galay bum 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 hadhowdi waxa harteena wax baratid maxaa barana tiya ku soo baxayso wixii ka blog gareenaysa intii effort ki maskaxdaada aad galin lahayd marka way fahamteena oo maleena marka walaalyaalow ani waa aaminsana inaa ka bixi kartiin qofka diyaarka ah maskaxdana waxa aad ku waxeyn kartaa maadaama subconscious kan uu ka buuxa labo wixii wanaagsanaa wixii xumaa in fikraddan oo adiga aa aamintid in adiga maskaxdaada yeesu ku xukumin muxuu ah code oo hadda akhrinaa oo english waa idin akhrinaa hadda fahmiisiin wuxuu leeyahay waa nin oo yani ka hadlay oo waxbarashadu ka hadlay wuxuu dhaa be the master of your tongue not slave to your words hanu qon qof arab kiisu adoon u noqdo noqo qof hadalkii ya qof qof hay ah be the master of your tongue not slave to your words okay hanu qon qof arab kiisa u adoon u noqdo oo hadalkiisu u soo baxay arabkaaga inuu ku xukumo yes arabkaaga inuu ku xukumo hanu qon adiga noqo qof arab kiisu xukumo qof hadalka afka ka soo baxay ina adiga ma aragtay atiraahdid hadalkan wax aniga ii fiican ma yahay wax afka ka soo baxana noqonaysa code kale oo akhrinaa waxa ahayd hadaa hadda dhaho for example xaraba inaan wax barto oo niyad aan dhaho waxaan ani ma qaban kari maskaxdaadan wax ma qaban kari kugu soo aruurinaysa waxaan ugu soo celcelinaa waxay tahay maanta waxa ogaaday dad badan inay rabaan inay wax bartaan in niyadooda wax barasho ku jirto in ay familkooda caawiyaan in ilmahooda ay caawiyaan in ay caawiyaan maaragtay ummada in ay caawiyaan ummada islaamka in ay caawiyaan ummada walaalahooda Soomaalida waxa ka hor istaagaa waqti ka dhuminaayo waa waxyaalahan TV-ga waxyaalahan politics-ka waxyaalo oo adiga aan ku fiicneen waxna aadan ka qaban karin waxa dadka maanta isku mashquuliyaan waxa way maxaa socdo maxaa la dhahay wadankii maxaa kan ah wixii oo dhana nafsadaadi dib ku dhigaayaan waqti ahi sitidna waa aragti cimriga aleena ilaahay ma aragti uu nisiiyey cimriga iyo waqtigaaga ka faa'iidayso maskaxdaadana geli waxyaalaha wanaagsan berri waxaa ka hadli doonaa cashar kale oo soo diyaariyey kan laakiin maanta waxa waay horudhac oo introduction ahaan in maskaxdaada waxyaalaha waxaan ka hadli doonaa qaabka ugu barogaraameyn lahayd iyo qaabka maskaxdaada aad training ugu sameyn lahayd reasonka u dhahayna 12 berri waxa waaye waqtiga 12 berri hadii aad maskaxaad iska leexisid dadka waxa in adiga ka soo go'do waaye maskaxdaada inay ka soo go'do in dad wanaagsan aad ku xirnaatid in buugaagta akhriskeeda aad bilaawdid akhriska maskaxda develop ku sameysa in aad tahay qof waqti siin kara nafsadiisa ilmaha iyo dadku waxay ku mashquulaan waxyaalaha kale kow nafsadaada waqti geli nafsadaada aamin waxaad tiraahdaa nafsadaada dib u fiiri waxaad tiraahdaa xitaa muraayad markaa isku firaadsataa qofkan aniga ah ahay oo ilaahay boodigan uu siiyey ilaahay caqligan uu siiyey maskaxdan uu siiyey waa inaad dib u fiirsa aad tiraahdaa waxbaa ku baran karaa waxyaalahaasna waxay xataa kaa caawinaan jirooyin badanaa jiro nafsadeenu ku dhaco jirooyinkaas yacni oo ah in nafsadaada cuqdad in shaki waxyaalahaasoo dhanna cabsiya abuura cabsidana marka la ka hadli doono iyada laftigeeda jir ah iyada laftigeeda damage jirkaaga kaa gaarsiinayso waxay kaa gaarsiin waxay kugu ridaysaa niyad jab iyo wax walbaba waxaa laga yaabaa ina sariirta ku aruurto aad tiraahdid waa xanuunsanahay kana ahay ma ahan niyadaadii aad buuxisay niyadii markaa buuxisay adiga kimikalku kugu soo daadinaysaa marka walaalayaal waa mahadsan tihiin wixii su'aal ah waa iweydiin kartiin because waxaan u dhahay waqtiga aad usoo gaabiyey in wixii oo aad su'aal ah weydiinaysan inaa idin kaga jawaabo waana idin sugayaa aadan u mahadsan tihiin نهار مرقرت مسكح ذا ها أدونسو أوكي يسم إيدا كوه جامني وما سنت أسكتي بأسو علينا يا أحمد سهل وما سنت أرون تواي وصح محمد good advice I never have but I'm going to listen to you ever thank you ولالو وحواي وح
waxbarashada dhan waxa kaliya kugu xiranta adiga waay in ha isdhihin taada kala dadka maanta waxay ku fiiriyaan shaqooyin aad adiga haystaan markastana ay isku faraxsaneen oo niyadda ay ka jaban tahay waxa soo dhana waxa adaa isku keenta niyad wax walba waa bedeli kartaa hadaa hadda inta u jeedid aad tiraahdid waxaan rabaa inaan barto engineer ama wax inaan barto yes waa baran kartaa okay. Saida sidee awood u saari karaa waxbarashada waxa u saari kartaa adiga nafsadaada dib u fiiri nafsadaada waxaad tiraahdaa maxaan niyadda gashatay waxa pay attention your thoughts fikradaada ma aragtay waxaas inta reflection camal sameyn waxaad tiraahdaa fikradeeda maxaa soo galo fiiri fikradaada erayada soo gal hadday erayada u badan yihiin way ugu adagta waxaan ani ma samayn kari waxaan aan hor uma kicisid laakiin hadii aad bedeshid ilaa wixii waxaa adiga awaddo maskaxda iyo bodyga ka dhigin in adi maskaxdaada ay ku maamusho waxaad tiraahdaa waxaan waa aaminsanahay inaan qaban karo waqtiyana qaadanaysaa nafsadaada ku aamintay sababto wax badan aad nafsadaada dib u dhigta oo liiday laakiin haddaa istaagta aad tiraa nafsadeedu waa aaminsanahay inaan qaban karo oo mar kastana ku brograamaysid ereyga kaasoo baxaya inaysu noqonin erey adiga dib kuu dhigaayo waa dhihi kartid damiina ahay waxaa laga yaabaa in yaraantaadii lagaa buuxiyay oo lagu dhahay iskuulkoo kale in waxbarashada kugu adkeed meeshii waalidiinta dhihi lahaayeen maxaa la dhahaa waxaan dhib ma lahan ama waa baran kartaa wixii subconscious-kaadan ay aruuriyan adigana ay qaladkaaga ahayn maanta inuu wuxuu kugu adkaado oo aa niyaddaadiila xasuustii subconscious-ka kuu aruurisay xasuustii dib kugu soo noqonaya marka xasuustaas haddii adiga aad wax keliya dhib u keeni karo oo xasuustaas oo soo celin karo erega adiga aad tiraahdid marka waxaa lagaa rabaa erega haddaad bedeshid aad tiraahdid yes waxaan waa qabsan karaa maskaxdaadi waxay dib u dhigaysa waxay shakiga gelaysaa maskaxdaana ma kala taqaano wixii fiican iyo wixii xun sababto ah waxay noo storage ay u tahay wixii wanaagsan wixii xumaa soo haddii adiga dhanka kale u gedisid wixii wanaagsana aa gelisid wixii wanaagsana ay kuusoo tuureysaa okay. Raali ahaada sharaaba waxaana u maleynaa in aad aniga iga hadlaysid waxaaba kulligeen maaragta ibni aadan waa kulli isku waxanayso ma ahan waxaan la baran karin ma jiraan sax sax ali okay yesera sigar o xariiro waxaa leeyahay facebook ama message waxaa soo qoray emailka igu soo diri kartaa insha allah okay adinkaa mudan marka haddii wax ay jiraan topic aad jeceshiin inaad taabto oo aan kusoo daro topiga beri waa iisoo email garan kartiin haduu ilaahay idmo ani wax iigu badan a u arkay dadkeena dib u dhigay waxaawaa negativeka waxyaalaha oo maskaxda aad adiga keliya maa negativeka wuxuu ka imaaday banaanka iyo adiga gudahaada gudahaada ugu daran waxa gudaha ka imaado waa cadowga ugu koowaad cadowga number one waay gudaha iskala hadashid aad tiraahdid aniga meel ma gaari kari aniga wax ma samayn kari aniga meel ma u socdo tan labaad oo aan ka hadli doono waxay tahay mid dambe wanaagsan uu ilaahay noo abuuray intaa su-aashii sugaya iskasii hadlay waxaa ka hadlaysid waa sax aniga okay waan ku dhiirigeliyay ilmayga maasha allah anigana waan soo dhigtay psychology maasha allah inkastoo raali aada waxay horu ka carcararayaano okay sax waay sax sax aada umaadsantaa run waay axsanayaan english taagna yes sahra waxbaa ii xasuusisay waa arkay maanta dadkeen waxay u badan yihiin iskuulka inay tagaan laakiin looma tago waxbarasho reasonka u tegeysa waxaa laga yaabaa in lagaa rabo inaad wax soo saxiixdid ama in wax lagaa rabo laakiin biniya niyadda haddaa gelisid aad tiraadid waxaan anaa rabo ama aad dhahdid waay aan u rabaa waxaan dib u fiiri luuqadaa maxay ii taraysaa ilaa wixii haddii aadan ka dhigin wax weyn oo adi ay kugu weyneen ma baran kartid waa inaad ogaatid qiimaha ka gadaaleeya oo yacni waay wax walba babisa leeyin adduunka inaad tiraahdid maxay tahay hadda luuqadoo kale maxaa rabaa inaad u barto anigay anfacayaan ilmahaygay anfacayaan waxay anfacayaan yacni dadkii inaan iskala hadli karo in maanta haddii ay isoo dhexgalaan ama ay dhahaan wax qaladaa samaysa aan iska celin karo in qof aan ku caawin karo oo dadka kale ka mid ah
إن أنا نقوم كرقف نفسي دي سكر وقاضي كر ممكن لو قدي واي سفيري ورت مركو واي أو بصدح سنة حتى دا عادي واسكا عادي لكن ريزن كأبرنس مزودين جرتي من إيه جرتي محيي ترسى لو قدم سو وحي هدا ترى هذين ابن آذن أنا هاي إيموشن كنا دا أتاج كي قلت كتير يعني هذا هذين أن وحن آدي هذا أوروبا آدي هذا أوروبا أنا وحن برتو نيد هذه ويجلس وين قعد كانه مسكح ذا ذين مركز توحي لقب سن سويح هذه أجلسي وحكوس وبحى إني وحي كوف الدين ولا ليا لو إنا آمين أنا واسمي ساس وكله مرة جرتين نيد أسك جبي أنا نيد قشتي قف وين أهاي كم يعني يران كم بلاين الحمد لله واي يران مركز كورس مركا وحي أن المدة لا يوحي أن لكن وقتي وح وح وحها مارك كم فائدة سنجر لكن مركز دب أسوك عي مرة نيد اسك جيمين ربي وحيري كولج كان اسك سو قري وان استياري بوقتي وحي كولج كان تجي مركز سو حيري تيست ولا يا مركز تيست يا مركز نيد وحان قشتينا كبحي كرين لكن قفك صاحبك على تا اولويز فيري الحمد لله إله وحي يقول من يستدد وناكسنا للسعودي قف عن صاحب لأها أو حي يقول تري صفية وكبحي كرتا نيد هذا قلي تج تستجس فيري من عام سنين إن سمينا وحتى هذا قلي والله within seconds حابينك وحكو صحيح ذي ونيد قلي صوبت وحنيد أجلس وعلسة وحنيد قلي ما أنت فيري دتك عالم كفيري محي هرمركو جارين وي إسريحين هدا إسريح ذي نيد هذا أتراد وحن واقفان كراميل وجاري كرا وسمين كرتا تستجي أنت جي وآمني وصدق ماني كده مركي صو عين وده هن واقو قاضن كلش كي إن وحنا واقو باستي هدي كور نيد أسك دي لا أم قف كل قف كل عنا تشن لها وقبل قبل ناس ما شاء الله إسن قف كل ويجوا آدي لعنه لا إن هبلو أفر عرورة لا وحرب إنا سكول آدو حاملة أورن ولا هي إن وحنا وارب إنا برتو لكن وبخسنا هاي محي واني لهد هاي تاي الما هاي ستا واي سود دبسا اسك جو قري وحنا هبرانين نيدي تاسا داك قشتيد نقف كاس قف كوسو حيو ونخذو نلاش هاد أدون كهر مر مقاريسو فيرسو داتك نيدي كور اسكرو داتك يعني او اكي كفا ايدي سنكرتيد اولويسنا لحا ترادي صاحب لنقو حتى فيسبوك رايتنا وهاد ايدي لحد لايو دتك وحكوسو قلنا سوردو ذي حنيهين دتك يعني هذا وحبك كفائدينين اسكليحي اسكحر دتك وناكسن اسكحر دتك وحبرش ضربو بوك تسوق هذا قال يوتيوب فيري كو دتك كهاد لا وحبرش هذا كو حجر بدل موتيفيشن كهاد لا وكده هايو وحيالها استيب كان وحكو برا كرتا وقت جاي هدا مالنتي هل ساعة جلسيد هل كساعة وحكو ترى ملون كاي صباح وأنا ما هتسنتهين I have to go كيا السلام عليكم أختي صومالي جوا وحكست مركي أن فهمه كي إلى هدا ما أقاني وح كي أوكي وحيالها وحواي أكيني دون إن شاء الله نيجتيف ك وكهل دونا دفؤاد أوكي قف جامعة دكتور وكهل الدونا وحيالها goal setting وكيني الدونا وحاقودها 21 days أقودها هاي كوي لو تنكاس بري إنا قيب قيب وكينو قيبت وحاكيني الدونا إن شاء الله goal setting وادي يحصدي كور overview إن كسينا سي أو هدو دي دتك سوق اللي الدونا أو فانتي قابك وحاق وسمين دونتي أوكي وحاكال الدونا إن شاء الله سيد negative كي positive كي أوكال بحين دونتي day 2 بالرواية اي summary وحكاها للدونا يعني وحيالها نفس الدادة اكون مهدي نيسيد صوبتو سيدي بوستيف كون نقونيس عدادة نفس الدادة وقاد تبقوا فيرين اذا كون مهدينين الله وحقو كسيهي ان نفتا نفستيد ان يعني عافماتك اكو سوك عدي ان يعني اود الهي او كسيهي اذا تبقوا فيرسيد ودب اذي نفس الدادة اقول نقطيد وحيالها ساكاها للدونا gratitude و English اهان اي affirmation ان اكاهدش ان اد positive كأد نفس ده هذا قلين كرت أفيد قرين كرتيد مالنت اللي حد yourself awareness so قف كي كجرو أو قف سا كل جهر أو صبر تدوية هاي وفهم كرتين ذات كينا أو هراء أو صو أركينا same YouTube كأكفير سن كرت حتى self awareness أو كجرو مالنت اللي حد صو ديار جرو إيو أخلاق behavior كو حكمت
in adiga a self judgment isku noqotid adiga nafsadaada as judge gareysid aad tiraahdid ama critical isku noqotid meel ma gaaray wax ma qabsan kari wixii oo dhan qaabkoodi iyo labada voice waa ka hadli doona insha Allah and waxa gratitude marka insha Allah adi ku noqo qofka hadda ee su'aashii weydiinay qof ku xiran casharka goal setting kana maalin dhana ka hadli doona insha Allah amin amin bari hadu ila idmo same time 7 o'clock asoo gali doona hadu ila waan ma santihin qeyra idin wada rajeynaa dhamaantiin assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wixii su'aal aan email kii ku soo dir insha Allah